inaad adduunka hilmaamtid oo aad aakhira bas un ka fakartid, laakiin waxaa loo baahan yahay inaadan ilaahay subxaanahu wa tacaala hilmaamin. walaalkayga muslimka ahu salaadan ma tukataa? qur-aanka ma akhrisaa? ilaahay subxaanahu wa tacaala ma barisaa? mise qalbigaada wuxuu ku fakiraa sidii aad adduun u gaari lahayd, oo aad gaari fiican u heli lahayd, oo aad gabar fiican ama nin fiican u heli lahayd? mise aakhira dhan waad hilmaamtay? aakhira walaalayaal in la hilmaamo ma ahan, maxaa yeelay waa halka loo socdo, waa halka ma taqaana reerka lagu furi doono. laakiin walaalkayga muslimka ahow, ma og tahay in aakhiro aad noqon doontid ahlu janna ama ahlu naar? cid og ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dadaashid. cadaabulqabri ayaa ku sugaya. cadaabulqabriga maxaa looga badbaadi karaa? waxaa looga badbaadi karaa inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaatid. cadaabulqabri macnaheedu waxa weeye marka qabriga lagu dhigo keliga ayaa lagu dhigayaa, walciyaadu billaah. marka waxaa dhici karta haddaadan aakhira u shaqaysanin inaad dhib badan kala kulantid. bal sawiro marka aad riyoonaysid oo mataqaana balaayo ku qabsato adoo riyoonaysid oo wax ku soo weeraraan, maxaad dareentaa? cadaabulqabriga ayaa ka daran. walaalkayga muslimka ahow, nolosha adduunka iyo dhayalkeeda iyo dhaldhalaalkeeda ha ku sirmanin. salaadda ku dadaal, qur-aanka dhegayso, masaajidada ku xirnow, walaalaha wanaagga la jeclow. wallaahi walaalkayga muslimka ahow, maalin maalmaha ka mida waad dhimanaysaa, anigana waan dhimanayaa, magaceenni waana laga bedelayaa. naasir cadceed la odhan maayo waxaa la odhanayaa maydka, hebel la odhan maayo waxaa la odhanayaa maydka dadajiya. markaas ayaa laba hal mara lagugu duduubayaa. qofkii dadka kugu jeclaa ayaa qabriga ku dhigaya. brofeseer maad ahayd, dhaktar maad ahayd, injineer maad ahayd, kolba waxaa tahay mayd ayaa tahay. wixii aad ahaydba adduunka waxaad kala tegaysaa, intaa halkaa kaaga muuqata ayaad kala tegaysaa. qabriga walaalayaal waxaa galaya faqiir, sheekh, taajir, madaxweyne, dhakhtar, brofesor, boqor, tuug, muumin, iyo aniga idinla hadlaya iyo adiga daawanaya, intaba halkaas ayaan u dambaynaynaa. haddaba su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay: maxaad u diyaar garowday? maxaad ku fakirtay in aad noqotid? ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatumada noo hagaajiyo. walaalkayga muslimku ahow, ugu dambayntii waxaan kugu baaqayaa inaad salaadda ku dadaashid. salaadda dad badan ayaa ka caajisa. salaadda ha la ogaado walaalayaal waa xiriirka isku xira qofka ee allah qofka iyo allah subxaanahu watacaala. waxaan dembi dhaaf ilaahay subxaanahu watacaala weydiinayaa walaalkay igu dhaliyay inaan barnaamijkan soo duubo, islamarkaana sawiradan ii soo diray, fikirkaana ka dambeeyey. waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. waxaan leeyahay qof kasta oo muslim oo fariintan sii faafiya oo walaalihiisa sii gaarsiiyana, ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. walaalkii naasir cadeed idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.